بسم الله محكمة درجة كواد عيدمدة غلب كسيدة وحي كورنا واغدي دعوة غابات كيلوه استي ايدي سنيال كو حسين داود علي هفو سدح إلا باتن جرأة إنا حبيب علي حسن كورنا شاي جبادة دحي لابو عبد الله محمد أحمد محمد صدن يأفر جرأة إنا رايحو علي ميري كورنا شاي قلقدود كواس أو حفيز كحير إعلان تعيدة مدى غالب كسيدة كسو إيدي دم بيغة أحكام نقشو أو روح بيسان أو لدكو أو دها قرنك إيدي سنها كواد حسين داود علي هفو وحالغو سو إيدي إن أو كتير سنة هاي كوحدة الشباب ونقابل سنة قيب تا توريستا بمبوينك إيادو لسوقب تا إساقو بمبا إفوان أحكو توري واحدة توفيق afartii bishii 8aad 2018 sidoo kale laga soo helay guriga uu deganaa eedeysanaha 5 bambo oo F1 ah iyo 2 bistoolad oo biljim ah eedeysanaha labaad Cabdullaahi Maxamed Axmed Muhammad waxaa lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay kireynta guryaha dooder kadib maxkamaddu markay dhageysatay qiraalka eedeysane Hussein Daud Ali Hafow oo ka hor qoray garsoorka hortiisa kuna cadeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa tuurista bambooyinka gacanta laga tuuro ciidamada amniguna ay soo qabteen markii uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliska waaxda Tawfiiq 4/8/2018 sidoo kalena guriga uu deganaa laga soo qaaday bambooyin iyo bastoolado markay dhageysatay maxkamaddu markaasiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in eedeysanay Hussein Daud Ali Hafow la qabtay 4/8/2018 kadib markii uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliska waaxda Tawfiiq kadibna uu geeyay guriga uu ka deganaa xaafada oo ay ka soo heleen 5 bambo oo F1 ah iyo 2 bastoolad oo biljim ah sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedeysanay Cabdullaahi Maxamed Axmed Muhammad oo mas'uul ka ahaa in la kireeyo guriga bambooyinka laga soo saaray markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta iyo cadeymaha la horkeenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen cadeyn laga qoray markaatiyaasha qiraalka laga qoray eedeysanaha koowaad sawirro muujinaya raadka uu sameeyay bam gacmeed lagu tuuray rugta Tawfiiq iyo 5 bambo oo F1 ah iyo 2 bistoolad oo biljim ah oo laga soo qaaday guriga uu deganaa eedeysanaha koowaad sidaa darteed maxkamaddu waxa u cadaatay in eedeysanayaal koow Hussein Daud Ali labo Cabdullaahi Maxamed Axmed ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow Hussein Daud Ali Hafow 15 sano oo xabsi ciidan ah labo Cabdullaahi Maxamed Axmed Muhammad 1 sano oo xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan racfaan wabillaahi tawfiiq.